jaamacadda Hargeysa ayaa si weyn u soo dhaweysay Professor Lumumba oo magac weyn ku leh aqoonta iyo waxbarashada qaaradda Afrika. Agaasimaha waaxda xidhiidhada ee jaamacadda Hargeysa Maxamed Axmed Suluf oo ay wehelinayeen qaar ka mid ah macallimiinta iyo maamulka jaamacadda ayaa u faahfaahiyay professeerka howlaha jaamacadda Hargeysa qabato. Professor Lumumba, jaamacadda Hargeysa waxaa maanta aan briefing ku siinay ama warbixin aan ku siinay aasaaskii jaamacadda Hargeysa, qaybaha ka kooban tahay iyo mashaariicda jaamacaddu ay waddo, xog aan ku siinay. Professorku wuxuu maanta siin doonaa lecture ardayda jaamacadda ayuu siin doonaa. Waana sidaan ognahay professor aad u weyn oo u promote gareeya amba aad ugu halgama in corruption ku yaraado. Waa pan-africanist, hammiga qaaradda Afrika inay hagaagto, ay ka banaato corruption iyo musuqmaasuq buu inta badan u promote gareeya amba uu halgama. Marka professorka aad baan ugu soo dhaweynaa jaamacadda Hargeysa, ardaydan lecture buu siin doonaa. Say how thankful I am because this is the first time that I'm visiting the University of Hargeysa. I've just had a conversation with some of the senior. Ugu horreyna Professor Lumumba waxa uu sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay in uu yimaado jaamacadda Hargeysa. Waa markii ugu horreysay ee aan soo booqdo jaamacadda Hargeysa. Waxa uu sheegay inuu la sheekaystay qaar ka mid ah maamulka sare ee muddada ku sugnaa ama soo maamulayay jaamacadda Hargeysa. And going forward, I think what some of us can do is to be the crusaders. Waxaan aad u bogaadinayaa jiritaanka jaamacadda Hargeysa oo ah muddo kooban, balse waxay macno weyn ku leedahay qaaradda Afrika iyadoo dadaal xoogan ah ilaa haatan ku wada. Geesta kale, Professor Lumumba oo inta badan u ololeeya la dagaalanka musuqmaasuqa qaaradda Afrika oo lagtar u jeediya ardayda jaamacadda Hargeysa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda waxbarashadu leedahay, isagoo sheegay in inta badan ay tiro ahaan bataan ragga waxbarta, balse haddii ay hal gabadhi waxbarato macnaheedu yahay in bulshadu waxbaratay. Isagoo professeerku si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo waqti siisay ka qaybgalka lecture uu ka jeediyay jaamacadda Hargeysa.